gudoomiye deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa maanta waxa uu deeq raashin ah ku wareejiyay dadkii laga soo barakacay tolooyinka u dhawdhow deegaanka awdiinle ee gobolka Bay ayada oo maalmihii la soo dhaafay bala shabaab uu ka soo raacdeenayay dad ku dhaqnaa tolooyinka u dhawdhow deegaanka awdiinle iyo Bardaale dadkaas ayaa waxa ay saameeyeen dhibaatooyin aad u fara badan maadaama ay ahaayeen dadka dad xoolale iyo beera falata gudoomiyaha ayaa markii uu raashinka ku wareejiyay mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu ka codsaday hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe inay kaalin ka geystaan dadkan sidii loo samato bixin lahaa maadaama dhibaatooyin aad u fara badan ay haystaan isla markaana laga soo qaxiyay halkii ay ku noolaayeen dad oo arday walaalowaan ka barkay deegaamadan sida toosiin ana Koonfayle Majiide Kurtu Kaaro Balaadde yamana dadumir arday wareejiyayna dhammaan way nahay hay'adaha samfalka iyo maamulka arday Koonfur Galbeed oo weyni madaxweynaha Koonfur Galbeed walidba dheer jeediyane mana arday maadaama deegaankii dad barka agaasayna mana arday sawngay dad oo daalimiin ah oo mujrimiin ah isbahaysadeen naftiyo imaaljo bamay dhahay habbinaysadeen saas daraadee may dhahay dadkaas dagdinir kureejayna wali qotsana maamul Koonfur Galbeed dadkaas oo walaalo ah mayn raayis dhibaatay oo la ka hadgudbi betsho ibaartiyo mayn raayis naga gardaraysani ana wali arday qotsana dawladda in dadkaas ay mayn raayis si goona mayn raayis baahiyo arday aan ka jawaabta baaguna kuma maamulaan jeedana inta man arday ka jawaab qotsana deegaanka awdiinle ee gobolka Bay ayaa ku dhawaad 300 qoys oo ka soo barakacay tuulooyinka u dhow waxa ay ku jiraan isla magaalada iyada oo magaaladana la leeleeceyso maadaama magaalada ay ahay magaalo aad u yar taasna waxa ay sababtay in dadka deegaanka iyo dadkii la soo qaxiyay ay dhibaatooyin aad u baahsan isku qabaan isla markaana loo baahan yahay dadkani in dib u dejin loo sameeyo Hassan Cali Daawud Hassan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV deegaanka awdiinle gobolka Bay